ku xidnow badda cas 24 TV agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland oo muddooyinka u dambeeyay ku sugnay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer taasi oo u joogay khilaaf u dhaxeeya bulshada gobolka Togdheer agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland waxana goobtani ay ku soo bandhigeen safgaradka u dhaxeeya bulshada iyo sidoo kale shirkadda goobjoogka ahaa maahirka degmada Burco iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer ugu horeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland ayaa soo bandhigay qodobada ay ku heshiiyeen iyo sidoo qiimo dhimista shirkadda heeko ee bixisa adeega leerka ay u fulinayso bulshadeeda waxaan risan dadweynaha gobolka Togdheer bishaaro fiican ayaanu shirkadii iyo maamulkii iyo wasaaradiiba maanta aan u hayna waxa cabashooyinka saldhig u ahaa amaba ugu muhiimsanaa qiimaha layrka oo dadweynaha reer gobolka Togdheer amaba reer Burco ay ka cawdeen qiimihiisu inay qaali yahay markii aanu shirkadda wax badan isla faaqidnay wax badanna isla eegnay waxaanu isla garanay in ay shirkaddu macaamiisha qiimihii ay ku siin jirtay in ay jabiso boqolkiiba labaatan qiimihii ay ku siin jirtay markii hore ee ahaa 79-ka inay boqolkiiba labaatan ay jabiso imika wixii ka dambeeyana insha allahu ay qiimaha shirkaddu ay ku siin doonta muwaadiniinteedu noqon doono 0.63 waa bushaaro fiican iyo allahuma salli calaa maxamed qiimihii layr oo u tabay dadweynaha gobolka reer Burco ay shirkaddu dadka macaamiisheeda ay ku xidho saacado gaara oo iyadu ay dana gaara ama ay leedahay cabatikii taasna waxaan shirkadda isla qaadanay in qofka muwaadinka ah isagana inaan wax saacadoo gaaro specifica lagu xidhin foomka shirkaddu ay leedahayna waxaanu ku aragnay inaan wax saacadoo gaaro oo lagu xidha aanay jirin annaguna waxaanu caddaynaynaa in aan saacad gaara shirkaddu aanay ku xidhin muwaad macaamiisheeda inay reeg Togdheer aan bushaaradaas aan u hayna oo aanay waxyaabihii iyo waxyaabihii sharci darrada hay wadeen ay ka waantoobaan iyaguna dhankooda wax hadal ka daba qaatay sidoo kalena ku raacay qodobadani ka soo baxay heshiiskani mas-uulka ugu sarreeya shirkadda heeko barasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale maayirka degmada Burco aad baan u hambalyeynana maartay safgaradkan laga gaadhay cabadkii qaar ee ka soo baxayay qaar ka mid ah dadweynaha runtii hadafka shirkadda heekana waxaa ka mid ah sanadii horeba warbaahinta ugu sheegnay in ay macaamiisheeda mar walba raali geliso isla markaana ay hore ugu sheegtay inay price ay dhimatiina dayadoo maanta aad goobjoog tihiin saxaafadiina aad goobjoog tihiin wasaaraddii goobjoog tahay wadasaabkii uu goobjoog yahay maayirkii magaaladana uu goobjoog yahay ayaanu halkan ka sheegnay dadweynaha iyaga qiimo jabinta aan ugu talagalay aan halkan ka sheegnay sidaan horeba ugu ballan qaadnay ee aanu u marinay saxaafadda u marinay in ay tahay mid biyo kama dhibcaan ah oo aanu bulshadayda ku raali gelinayno marka runtii aad iyo aad baan guud ahaan soo dhaweynaynaa arrintan waanu hambalyeynaynaa oga hadal oo ku saabsan laydhka iyo nidaamkiisa iyo shirkadda iyo macaamiisheeda iyo hadal soo dhexgalay hadalkaasoo runtii wanaagsan haddii hadal yimaado in la soo afjaro waxaa soo gacmageliyey oo arrintaa u yimi oo iyagana halkan u maraayey oo u soconayey agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta dhammaanteen waxaan isugu nimi in solution ama xal waagsan oo waara oo wax ku oola aynu ka gaarno arrinta layrka aada iyo aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay heshiiskan maanta halkan ka dhacay intaa agaasimuhu jeediyey baa laisla gaaray maadaama ay yihiin shay loo baahan yahay qaybinayaan oo iibinayaan inay in badan dadka u goglanaada oo ummadooda ay hoos u eegaan waqtiyada waliba aada iyo aada maartay wax xasaasiga ah ummaddu ay baahan inamada ay sheegayaan wariyayaashu sheegayaan hala xafiyo waa naga codsi mar saddexaad maaray dadka hala xafiyo Nuux Maxamed Cabdi Badda Cas 24 TV Burco markasta meel kasta iyo waqti kasta Badda Cas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaanka riix barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartidaan ku leenahay page-ka
بدا عصتون فور تي في وويلكا وحاة تريسي.